halkan waa xarunta lagu sameeyay bir jikada dabka lagu shito imaam shahayada RRDO waqti fog baana bilaawnay oo waana la baray midan dhobada waa mid iska dhobay dadku iska baran karo laakiin qaybtan jikada waa qayb adag waa warshad soo saarta jikada la siiyay qaxootiga iyo deegaanka hadaba maxaa laga sameeyaa bir jikada arag gududan oo aydan laga keeno xagar dheer saddex labada xarro yaa gaari dhobo madow ah iyo gaari bar arag gududan la isku daray waa la qasi caawey bari salaadii waxaa lagu bilaabay meesha muulka farsamadii hadda arkiisa soo martay yaa laga bilaabay muulkaas rag baa joogaa way hagaajinayeen waa la dhigi caawey bari saddexdii dhagaxii naasaha ay ku farsanaysaa loo samayn gabdhahana samaynayeen saddex beri afar beri kadib markay oraxda kulashahay afar beri markay joogto way qalali kilinkana la keenay waa la shidi dabbaa lagu shidi qoryaa lagu shidi saddex beri bay ku jiri waa la soo saari bannaankaasa la keenay waxay imaan darankan imaada daraamka waxaa laga keenaa baatigaasa yaa laga sameeyaa baatigaa wuxuu ahaa lagu bixiyaa qandaraas dadweynaa keena xaruntan ayaa la furay sanadii 1994 waxaana ka shaqeeya rag iyo dumar ka hela bilalka qoysaskooda marka meesha maan ka barwaysana meeshan waqti badan baan gisad baan kasoo bilaabna haddana RRDO baa kusoo wareegtay maasha allah bilkayna waan ku haysanaa farsamana waan ka barannay qaybta birta adag cabirka hadaad yaro weynayso aad u kaa yaraado qaybta isma keenayso marka qaybtan jiwakaal aad bay adag tahay dad yar baa qaana annaga birigina la baraa GTL dhaxna bartay gaala Nairobi xagga laga keenana bareen xirfadii gaalada ayna bareen waan ku shaqeysanaa ilaahay ama hadis kale nool maalmeedkana ku raadsan waxaan meesha ka qabtaa farsamo gacmeed oo shaqo gacmeed ahaan hayna shaqo fiican baan meesha ka haysanaa shaqo horena waan soo marnay hay'ad hore naga guurtay hay'ad hore ilaa iyo 3 sano aan ka shaqeynaynaa naga guurtay tan oo hadda oo 20 sano aan ka shaqeynaynaa way noo joogtaa alxamdulillaah ilmahan ku korsanaa wax unoo sii siyaadi unba unbahan waxaan qabanaa bahashan baan sameynaa bahashan aan qayb aan ka sameynaa dadka nin walba qayb buu qabtaa aniga qayb kaleeto oo digsiga qaybta reebtee naasahan ka sameeyaa ibraahim niftiin waa madaxa qaybta tamarta hay'adda RRDO maanta waxaan qaadahaynaa bahashii dabka lagu shiday ama burji kulsi oo qaanaan soomaalida ilaa iyo 900 oo xabba ayaan qaadahaynaa oo aan u wadnaa xarada xagar dheera saad ogtihiin bo xaro walbaba waan geynaa bahashan hadda sanadkan oo kale waxaan samaynaynaa ilaa iyo hadda bishii lixaad ilaa iyo hadda waxaan samaynaynaa 3000 burjiko 3000 burjiko 3000 xaro waxay leeyihiin min 900 xarada ifo 3000 3000 xaro waxay leeyihiin min 900 900 ifo 900 dhagaxley 900 na xagar dheer 3000 kale soo haray ayaa deegaanka la siiyaa marka hadda tii ifo iyo tii dhagaxley waa la qaaday marka waxaa soo hartay tii xagar dheer oo hadda aan qaadi hayno maxamed baarud xuseen warbaahinta istaa dadab